maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fariisatay eedeyn loo haystay laba nin oo dhawaan kufsi iyo dil u geystay gabadh yar oo 13 jir ah iyadoo gabadha meedkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso oo ay dhigeen ragaasi maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ragan ku xukuntay dil toogasho sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Abuukar Cabdinuur Jaamac maanta taariikhdu tahay 4/11/2020 waxay soo gabagabeysay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari go'aanka ka gaadhay dhageysiga garmaqallada ee sanayaasha kala ah Maxamed Cali Farey ina Maana Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed waxa go'aanka hore ka gaaraysa Gaarana Faarax ina Saxardiid Istaag maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ee dibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamina Cabdullaahi oo 14 jir ahayd taasoo maxkamadda horta xafiiska xaraanta ku soo eedeeyay inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garoowe keenayna magaalada Boosaaso isagoo ka bixiyay transportkii taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedaysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto maxkamaddu waxay qiimeysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirka waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilometer islamarkaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin magaalada ay dhinac ka gashay sababsatayna dhimasho sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiistay faldambiyeedkaas waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 garaac. Maxamed Cali Farey ina Maana Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan lagu soo eedeeyay 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga xeerka lambar 4 qodobkii 7 iyo 29 ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldambiyeedkaas inay geysteen laba siyaaboodna u kala qeexeen maxkamaddu waxay caddeynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysanaha koowaad Maxamed Cali Farey wuxuu caddeeyey inuu gabadha isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda Cabdiraxmaan geeyey magaalada u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed kadibna damac galay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey gabadhina si khiyaana u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay hooyadii ay leedahay u seexinayo kadibna uu la tegay buuraha halkaasna uu damac kaga galay kufsi damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadha ku dilo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday isla markaana kufsiga markuu sameynayay uu yiri anigu lama sameyn dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayay kadibna ay wada aaseen ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyay halkaana ay ku qariyeen labadooda maxkamaddu markay qiimeysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday waxa maxkamaddu u soo baxday oo caddaatay koow in faldambiyeedkaas dhimashada uu dhacay cidda geysatayna ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimeysay da'diisana ay fiisayadu waafajinaysa shariicada Islaamka waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran sidaa darteed faldambiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeer ilaalinta iyadoo u guulay shariicada Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yiraahdo Nimco Cabdi Maxamed shariicada Islaamka waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah waxaa ka furan qaadasho rafcan soo dalasho gudahood.
هو يدا الشيء قبلنا يا دن كذا درن كذا عبيدي من عبد الله علان حكمك هذا هذا يعني هو فرح ما أنتوا قبل إذا صبر إيمان الله يقصي نعيم عبد محمد ما دام وباقي دحياله أمرك يقوم هو خطلاك نيدا إذا نذيف أحمد محمد أحمد صومالي كابل تي في بوساسو.